xilligii aad dhalatay ee goobta dabcan aad ku dhalatay iyo bal soo barbaarintaadii degan barnaamijka iska bilaabo in ku soo dhowo xilligan dhashay horta ma qorna runtii oo de waqtigaasi waxa qori jiray maalinta iyo taariikhda iyo sanadka muu jirin laakiin sidaa muuqata waxaan dhashay intii u dhaxaysay labiyo kun sagaal boqol iyo labiyo kontonkii ilaa shan iyo kontonkii qiyaastii maxaan sidaa u leehay odaygii aabbihii wuxuu odhan jiray waxaad dhalatay labiyo kontonkii meelaha hooyadayna waxay odhan jirtay may waxaad shan iyo kontonkii ayaad dhalatay oo midina saddex sano yeeraysiin jiray midna saddex sano ayuu weynaysiin jiray marka qiyaastii waa meelaha marka runta laga hadlayo labiyo kontonkii ilaa shan iyo kontonkii saddexdaa sano ee faraqa wax ka badan u malayn maayo inay u dhexeeyaan halkan baan markaa ku dhashay halkan daanyaalaha xilligaa aad dhalatay deegaanku bar siduu ahaa bal xilligaa soo barbaarkaagiba deegaanku aad buu runtii uga gedisnaa dhulkan inta badan xoolo iska dhul miyiyo xoolo dhaqata ah ayay u badnaa inay iska ahayn beerahani way jireen oo dee waa la deganaa laakiin inta la qotaa way yarayd dhulkani inta badan iska dhul wuxuu ahaa xoolaha ariga iyo lo-da iyo geel iyo inta badan ay daaqaan taagaa inoo muuqda oo burcada la odhan jiray ayaa waxoogaa beer haruura lagu beeran jiray laakiin intan geela iyo lo-da iyo geeluna dooxa ayuu ahaa de dhulka berigii hore lama kala lahayn oo dhul la kala leeyahy oo sidan loo kala ootay muu ahayn ee dhul iska degaanaho riyaha ariga xoolaha lo-da geel oo dooxa inta badan daaqi jiray ayuu ahaa marka meelaha maan riyaha iyo markaan yaraa waxaraha iyo aan ku raaci aad iyo aad bal inagoo gudageli doona dhinacii saxaafadda horta intaana gelin xilligaad saxaafadda adigu ku biirtay waxaad ku jeclatay toona waxaan ku weydiin lahaa saxaafadda soomaaliyeed horta goor bay bilaabatay saxaafadda soomaalidu horta waqti hore ay bilaabantay runtii marka la eego dadka af soomaaliga ku hadla waxay ka mid tahay kuwii ugu horreeya bilaabmay runtii koob iyo afartankii markii dagaalkii labaad ee adduunka bilaabmayey markuu bilaabmay laba sanadood ka bacdi koob iyo afartankii waxaa la sameeyey idaacad la odhan jiray codka goodirka oo idaacad yar ahayd oo ingiriiska waqtigaa markaa xukumayey oo militarigiisa ugu talagalay in ogeysiisyada iyo maaweelada iyo waxaa lagu sameeyey oo tijaabo ahayd oo radio kuduug baa la odhan jiray kuduug waxa weeye waaba halka goodirka aynu u naqaano maba afrikiba markaa waa yaraad inta idaacad leh runtii waxaan kale way ka dambeeyeen idaacaddaas watan markii dambe radio hargeysa noqotay ee la ballaariyey markii la yaro ballaariyey radio soomaali baa loo bixiyey oo halkaasay ka bilaabantay markii talyaanigu jabay ee ingiriisku soo noqday baa idaacadda la sameeyey ingiriisku markaa uu soo noqday dagaalkii labaad ee adduunka talyaanigana uu jabiyey ilaa koonfur buu qabsaday ingiriisku u xukumayey wararka koonfureed waxa loo soo diri jiray halkan idaacadda markaa radio soomaali la odhan jiray baa laga soo diri jiray halkan baa laga baahin jiray xataa cadan oo ingiriisku xukumayey markaa idaacad maan lahayn wararka cadmeed waxa loo soo diri jiray halkan iyagoo af carabi ku qoran deedna af soomaali baa loo tarjumi jiray marka dhowr iyo toddobaatan sano ka hor ayay bilaabantay oo waa idaacadda ugu daaweyn idaacadaha iyo telefishinada maanta af soomaaliga ka hadla kontameeyadii waxa bilaabmay qoraalka iyaguna bilaabmay jaraa'idka oo weliba jaraa'idka madaxa bannaan jariidadii al-umma la odhan jiray iyo qarnu ifriiqiya iyo aliwa iyo waqtiyadaas halkan hargeysa lagu qori jiray waxaa laakiin lagu soo daabici jiray cadan madbacda may jirin ma garatay marka intuu hargeysa lagu qoro al-umma oo kale iyaa cadan loo diri jiro cadan baa lagu soo daabici jiray oo lagu badin jiray badigaa nimankii macalimiinta ahaa oo berigaa suudaan loo diri jiro af carabiga iyo waxoogaa af ingiriisi lasoo beri jiray baa bilaabay xataa radioga waxa bilaabay macalimiinta oo radiogii ugu horreeyey radio soomaali ama radio kuduu waxaa ka tirsanaa waaxdii la odhan jiray dibaartmentka waxbarashada ee ingiriiska ka tirsanaa markii dambuu noqday wasaaradda waaxda warfaafinta ee ingiriiska oo lagu daray wargeys yaro war soomaali sidee la odhan jiray waqtigii ingiriiska iyo waax yaroo sawirada ah filimada ah intaasaa dibaartmentkii isku noqday warfaafinta laakiin maxaa yimid ee kale
waxay yimid idaacaddii waxay la timid isbeddel. Isbeddelada maxaa ka mid ah af Soomaaligii oo ay kobcisay. Waxaa loo baahday wararkii iyo tarjumaaddii iyo in erey bixin af Soomaaliya la helo, ereyadii siyaasadda, kuwii juqraafiga, kuwii magaalooyinka, kuwii cilmiga kale daawooyinka, kuwii beeraha, erey kuwii diblomaasiyadda, kuwii wararka, wixii baa u baahday in la tarjumo. Marka af Soomaaliga wuu koray, oo in markaa idaacadda ay soo kordhiso ay af Soomaaligii soo kordhiso ayay noqotay erey bixintii. Waxaa kaloo koray fankii. Bergii hore fankii baa le idaacad baa la helay. Bergii hore waxa jiri jiray wuxuu daheesii balwada la oran jiray ee miyiga lagu tuman jiray. Bal xilligii adigu saxaafadda aad gashay, haa, xilima ahayd saxaafadda horta 37-kii dhammaadkiisii markuu 47-kii ku bilaabmayey ayaan galay anigu. Waxaanu ka baxnay iskuulkan secondary-ga Camuud Beriga. Beriga laba iskuulun baa jiray oo de markaa ugu sarreeya dalkaba markaad dhammaysato. Sheekh iyo Camuud bay ahaayeen. Markaa markay ahayd 1972-kii ayaan iskuulka intoo cadaad loo tirmiilikoon ku jiray boardman ku jiri jiray ayaan ka tagnay. Camuud baa markaa la nageeyey. Camuud laftigeed boardman bay ahayd. Boardmanku wuxuu ahaa iskuulladan ardayda waxna ka cunto una hoyato waxna ka barato, fasaxun baad reeriyihiina tegi jirtay. Inta kale halkaa iskuulka ayaa la joogi jiray. Haa, marka markii aanu ka baxnay waxaanu ku soo hagaagnay, deedna waxaan galay wax shaqo qaran la yiraa, shaqada qaran sanad baa ahayd macalin aad noqonayso oo iskuullada hoose, dugsiyada hoose aad macalinka noqonayso. Shaqadii qaranka ayaan galay. Markaanu ka soo baxnay ayaa deedna 80 qof annagoo ah ayaa la yidhi qolada warraafinta ayaa shaqaale qaadanayso. 80 qof baanu tagno imtixaan lanagaga qaaday. Imtixaankii 12 qof baanu ku helay. Waxay doonayeenna waxbay ahayd ba 8 qof bay ahayd, 8 idaacadda iyo 4 laga qaaday. 12 qof 8 idaacadda qaadanaysay, 4 kalena filimada iyo ayaa loo qaadanayay. Marka dadkii helay idaacadda markaasi waxaa ka mid ahaa aniga, Allahu naxariistay, Axmed Xasan Cawke, Aadan Nuux Dhuule nin loolan jiray, Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar, Cabdi Idiris Ducaale, nin kale isna nagu jiro reeber ahaa oo Maxamed Aadan Tira la oran jiray, iyo nin kale oo isna Saciid Faarax iyo marka sidaasaan radio Muqdisho 37-kii dhammaadkiisii ilaa 4-kii bilowgiisii sidaasaan ku galnay. 10 sanaan deedna ka shaqeynayay radio. Waxaad warataa marka xilligaa aad idaacadda gashay? Dee horta xilligaa waxay igu cusub ahayd. Telefishin ma jirin, wargeysyo madax banaana ma jirin. Radio Muqdisho ayuun baa jiray iyo xidigta Oktoobar oo markaa dowladdu ay ahayd kacaankii buu lahaa, iyo radio Hargeysa oo iska noqdaysna laanu ka tirsan radio Muqdisho halkuu awal idaacad gooniya ka ahayd. Waa markii igu horreysay dee ee aan idaacad iyo telefishin maba jirine waxyaabaha aan galo markaa iska dee inaan yarbaan markaa iska ahab 20 jir meelaha ah. Wax weyn bay markaa ila ahayd inaan codkayga la duubo oo idaacad laga dhagaysto. Wax weyn bay markaa ila ahayd runtii. Xiriirinta iyabaan ku bilaabay ogeysiisyada inaan sheega iyo aadaad baad umaadsan tahay. Weli waxaan ku suganahay beertii Youngs Allenwood ugu marti qaaday wareysigan kaga qaadayno waana barnaamijka ku dayo haldoorkaaga. Bal inagoo iska socon doona quruxda beerta. Beerta horta dee waa adiga arko way ballaaran tahay. Sax. Weliba inta beeran baa labada yar. Inta kale aan beernayn ee banaan baa ayaa badan. Marka lukuma soo wada mari karno. Gaarigaynu fuuli. Inkastoo ay fiican tahay in la lugeeyo oo subaxii iyo marmar baan lugeeyaa caafimaad awgeed, laakiin haddana dibaxsida ahayd ee soo baxday ayaa ahaa. Dhul wuxuu ahaan jiray hadhuudhkii iyo arabkhidii iyo laga beero ayuu ahaan jiray. Marka waxaan is idhi dee innaa wajadna aabaana ha kaga dhigin sidii aabaha u noolaa un haddaad u noolaato oo qaabkii wax soo saarka aabaha isticmaali jiruun soo isticmaasho horumar maad samaynin. Waa inaad wax ku kordhisaa oo technology-gii baa isbedelaya, wax soo saarkii baa isbedelaya, wixii la beeri jiray baa isbedelaya. Waxaan isiri bal halkii aabaha waxoogaa hore uga sii ambaqaad.
وحفل إنا كيغونا إنه هالك أنا جو كسي قابو أو واحد قال وحكو سيدرو هرو مركز سداية صندوق هذا وهالك بيرت هرتان كبل عبي مركز بيرت الشقة دي بلا عبي أيه صندوق هذا دستي هالك ورك سبيه هانجرتي أم برها إيو أبقال كإيو وحيابها دقو أو صندوق هذا من سماستون قلي جرو روب كإيو aan ka geli jiray oo aan seexan jirayna oo halkan yar dibadee geedkan hoostiisana waxbaan ku karsan jiray oo markaas aan beeray mirmiradan iyo waxa halkaa ku yaala mirmirada ma ugu horeysay wax la beero mirmirada aan ku leersado halka imi ka diinkaas fadhiyo ha halkaas aanu fariisan jirin aniga shaqalo in aan iskeyra fariisano waa ahayd runtii meeshan duug dhexdeeda inkastoo hore imi beerta ku batay laakiin beri dhow waa la asayn doonaa laakiin adoo imi ka dhalinyaraate berigi aan kuu sheegay halkan intoo laga kaxay malcaamada laygu daray halkan waan ka lugayn jiray subaxii markaan laxooxay caano riyaad cabbo durdurada isma ogaan jirin halkan ilaa arabsiyo gooran tagay weliba ayar ma socon jirin waan ordi jiray waan durdurin jiray imikran baabuur aan ku tagay moojiye dee inaan dhowr goor sii fadhiistaa dhexda waa adduun waxaa la duun BBC-da waxaan ku biiray horta 1983 markay ahayd marka France baan ka tago layga qortay France bergii waxaan tagay 2018-kii waxaan ku tagay qaxootinimo waqtiyadii waxa ahayd dagaaladii sokeeyay iyo waxani ay bilaabayeen markaa meel Lyon la yiraahdo baan joog jiray koonfurta Faransiiska oo waxaan baran jiray Faransiiska shaqadeedna BBC-da ka soo baxday waan apply gareeyay waan doontay 8 qof baa imtixaan laga qaaday nasiib waan helay imtixaan qoraal iyo cod iyo wax qadimaadii waxaas oo dhan leh nasiibka anigii baa helay marka berigaasan sidaa ku galay ilaa iyo 2014-kii bishii abril intaa waa BBC-du maan ku xidhnaa aan ka shaqeynayay muddo dheer ilaa 3 sano iyo waxoogaa weliba gaadhaysa ka timid waddankii aad tagtay waddan dibadeed waxay ku kala duwanaan hajawaalaba aduuno aan shaqays ku lahayn ayay ahayd idaacadda deereedii muqdisho ka tagay idaacad yar bay ahayd oo istuudiyaal iyo dad shaqaale yar iyo qalab aan yacni ahayn qalab aad u casri ah iyo aan lahayn BBC-du laakiin waa idaacad weyn marka dhowr iyo 30 af oo kala gedisan oo dibadda ah ayaa ka bixi jiray ta kale BBC-da waxaan u naqaanaa in idaacadahan dibadda afafka kale ku hadlay Soomaaligu ka mid ah Soomaaligu waa dhowr iyo 30 mid ka mid ah uu weeyay laakiin BBC-du idaacad badan oo gudaha ay leedahay BBC la yiraahdo oo gudaha la iyo telefishinno laba telefishin oo BBC One iyo BBC Two la yiraahdo dad waxa ka shaqeeya dhowr kuna waa weliba waa la dhimay 3,000 bay u dhaxayn jireen hadda waxaan maqlay in weliba tan Soomaaligu sameeyay TV aduu TV sidaa ma aha waa online ka waa website baa loo sameynaya online le moogtay TV ma aha TV yani sidiisa ma aha laakiin aakhirka waa laga yaabaa in aad marka taasi waxoogaa hore u marto in meelaha 15 daqiiqo ay yeena telefishana ama nus saace in la sameeyo waa dhici karta sida qorshuhu yahay in dabcan in badan oo soo shaqeysay saxaafadda soo shaqeysay hadda waxaad ku soo noqotay waddankii oo goobtan aan joogno in aad sameysay beertan in waddanka ku soo noqotay saxaafaddu hadda sidee tahay iyo wixii talo aad siinayso in ruucada ahaan hadda horta berigii horeba ugu yaraan sanad kasta mar iyo laba waan imaan jiray ama shaqo aanu imaado ama iska aanu imaado ilaa 8 sano 8 sano ilaa 10 sano aynu dhaxaysana BBC-da waxaan kaloon u shaqeyn jiray qaybtan BBC Trust la yiraahdo oo imika media action la yiraahdo tababarada bixisa marka tababaradan sameyn jiray Ghana Yemen
نيروبي هلكن سوماليلاند مقديشو بنتلاند دول كاسو دمان تبرد الصحافة دا كسنين جرنوان كشقين جري تبرد بي بي سي دا حاجة مركان جوجن مركي دم بدي سينير برودوسر بانها سو صار سرة إيه واحد أوتبوت إيد تيرك الله يدا أوتبوت إيد تيرك وقف كا برنامج شيء وركا تف تيركو يو إلارين تو يو كنترول كوا كا ملاحظة ما ملك ما أنت كلا هذا برنامج شيء يو وركا هذا هذا هو سوء ريتاير إيرلي ريتاير ما ذوق ليلان سوقات الشقة فريسي هوري أيان سوقات هي سوء عف ماذا أوجد أيان سوق الدينتين ريتاير ما تجي الشقة فريسي هذا مركان سوء نقضي دورته وحي عصبك ما سوء نقض هو حسن ذول بعني من شري هي هيد قيب هن الدجنة وهالكر هاري عروري يبيرتني يو قرية يو حكلها لكن سيدي دابا مركا ديك الصحافة دي سبدل كل عي واحد وي سيدي ان كل شيء واحد بو بربران مركا واحد بو بربران لكن وحيالها قاربة ديبو صور نول هذا هو اللي هو مروين سميي حق باع مشتركة كاميدا وحيالها موقتها صور نول هذا هو مركوين سميي وحكاميدا الديارة ها كاميدا وحكمي تلفون ذا نية تلكومنيكيشن كنس كارسين تا هي موبايل هذا حوال هذا حكمي ذا شركة ذا موين حوال هذا وين تدي قال ذي كده بيسوى حصلني رمر كل اسمه صحافة ذا حكمي ذا إمي كده لو ريو تمن كوبي تمن تلفزيون بس مال لاندن مثلا كهول قلا إنك سون سمال لاند لقى وضع الحين وقارد بد اللي قلي إيه هاي إنك استوي دعها ويردي هدي وهرجيس وقراه لكن meelaha kale dhowrida cadood ba ka jira een jiraayid ka maalintii arkayse ka soo baxay waa 15 ee kala gidisan marka taasi yaani hagi tirada hore u mareen laakiin waxaan horumar laga sameeyno waa hagi tayada iyo anshaxa runtii hagaas aan hor aan waxaan leeyahay haga dib u dhac weyn ba laga sameeyay runtii hagi tayada iyo anshaxa dib u dhac laga sameeyay mooje wax horumar ah laga ma sameeynin marka waxyaabahan kula talin lahaa wax weey wartiradii badatay hadaba dhinacii tayada iyo aqoonta xirfadeed iyo aqoonta guudba saxafiyintii waxa ku yar laba mid waa aqoonta guud oo inaki waxbarasho sare muhiimin intooda badan wax laga bay terminalka mise ka dareemayka ku jireen in ama dagaalada ugu dhaceen ama ay ka tageen intii yara wax barbaratay way iska tahriibeen way tacabireen ama waxa shirkadaha kale isgaarsiintii xawaaladeeyo uga mushaar badan ayay galeen ha jaamacadii male yani kulliyado male saxaafada ah xarumo iyo iskuulo kale adagoo ma jirto moogtay saxaafadii dadkii lagu tababara marka aqoontii xirfada iyo tii guud ee generalka ah labadiiba way liitaan waa in la dhisa in gabagabadii barnaamijka ku jirnaa daawadayaal waxaan ku weydiin doonaa su'aal yar oo kooban in يونس علمور شقدي كوغو هورسيد قبطاد مشاهر كا قادته مخصوصتا وان حسوستا دي شقدي قرن كاي هورتا هاي وان كلها معلن ايان ها اسكول واحد واحد كدغ جيري فيلاج عرب لورن جيري ومقدسه كو يالو اد يادود ما سنتا يونس علمور داود انتاسي وحن كوسو غبغبين يا برنامجكي كوتيا هل دور كاغا او اد كلا سوتين استوديوها تي في كا عالميغا يونغ فيرسل اي مغالده هرغيسا برنامجكي وحا فرسمين اي عبد الرحمن دلمر برنامج كامل لمده كل مدونه وحنا نتكلم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.